General Aare oo horay uga goostay Somaliland ayaa telefishinka Somali Cable wareysi gaar ah u siinayay waxa uu shuruud uu ku xiray wadahadalada dhex mara jabhadiisa iyo Somaliland. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. General Saciid Cawil Jaamac Aare oo kasoo goostay Somaliland isla markaana muddo fadhigiisu ahaa magaalada Qardho ayaa maanta la hadlay telefishinka Somali Cable. General Aare ayaa ugu horreyn waxa uu jawaab ka bixiyay hadal kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka Sanaag Timbaro, kaas oo ahaa in Aare uu dalka dibaddiisa u socdo isla markaana uu xareystay gawaaridiisii ciidanka. Aare oo ka jawaabaya arrintaasi ayaa yiri: "Warsaabku wuxuu yiri Aare uu dhoofayaa Ingiriiska tegayaa, gaadiidkiisii tignaysay isinagu daboolay oo meelba ku xareystay. Haddii Alla ilaa wasarka doonaa gurigaagana waa qaalnaa insha Allah. Ismaan lahayn anigoo gadab horan ku tirsanayay. Maanta TV-yada waxaa ka oran doonaa ismaan lahayn. Gaarigaagu wuxuu igu yimi Qardho. Waxaan soo saaray maxbuus gacan ku dhiglaa ayaan soo saaray oo dilay gabadh. Markaad qaban kari weyday gacan ku dhiglayaashii gobolka. Inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa. Inaad sidaa u hadashaa waa garowdaa. Waaya. Mid kale, markaan dib ugu noqdo, cid kasta oo mucaarad ku ah dowladda kulmiya ama Muuse Bihi iyo xulufadiisa waa soo dhaweynaya. Waa arkaysaan boqoradii dalka la yeerinaya, wixii la doonaa lagula hadlaya. Waxaa la leh wixii aan ahayn dembi, wixii dembi ka galay ummadda. Waa soo dhaweynaya. Gacan ku dhigle, kufsi, tuug, intaasiba xaaraan bay naga tahay. Wixii kale ee ummadda Islaamka ah ee fikiraya ee dowladdan maanta jirta ee Soomaaliland sheegatay ka soo horjeeda waa soo dhaweynaynaa. Odaga yara bara saabka anagu isagaa ka tegi doona, waa isagaa soo tahriibay. Hadduu Yurub wax ku og yahay isagaa joogi lahaa. Anigu tegini ma baasaboorka oo meesha laga qaato ma aqaan. Tegini maayo guriga kugu iman doona haddii Alla yidhaaho. Kornel Saciid Cawil Jaamac Aare oo sii wata hadalkiisa ayaa golaha guurtida iyo baarlamaanka ee Soomaaliland waxa uu ku codsaday inay xilka qaadis ku sameeyaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Kaahin oo uu ku tilmaamay inay geysteen dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, sidoo kalena waxa uu hay'adaha cadaaladda ee dunida ugu baaqay inay la xisaabtamaan. Bulshooyinka reer Soomaaliland waxa leh Ilaahay intaa ka boqdaan war kuma dahrada wax kuma dahrada iska kiciya wax baarlamaanka iyo guursada waxaan leeyahay war waxa cod u qaada odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay qaraarka wax ha eegina jaabka waxa had iyo jeer la yidhaahaa qaramada midoobay oo eeyuda yunaateeshinka waxa weeye maxkamada caalamiga basha oo xasuuq qudareeda maxaa loo saarilayay iyaga maxaa loo saarilay berrito ka maalin haddaan iminka dagaal qaado waxaa la eedayn doonaa loolan doonaa wuxuu sameeyey wax xuquuqa bini'aadamka dhinacka ah maxaa iyaga loo saari laayahay ilaa 1928kii ilaa adaatayn ayay wadaaneen maxaa loo saari laayahay dadkan yagu maqal aaway waxa wax sheegtaa aaway xaga jiraan soo inay wax ka qabtaan ma intaanan gacanta gelin waxa laga qabto. General Saciid Cawil Jaamac Aare ayaan hor dhigay su'aal la xiriirtay in wax wada hadal ay dhex mareen isaga iyo madaxda xukuumadda Soomaaliland waxa uuna ku jawaabay: "Markaan su'aashaas si sax ah uga jawaabo, markaan gudaha ku jiray, qolo reerkaygaaba ii timi, waa la isku afgaran waayey. Markii kadibna anagoo ku guda jira arrinta ayaa dowladdii soo dhex gashay, kadibna dagaal baa naga dhex dhacay. Waa arrimahan ku imi bidlan iyagaana sabab u ahaa." Sidoo kaleeto Saciid Cawil Jaamac Aare ayaan hor dhigay su'aal la xiriirta haddii madaxda xukuumadda Soomaaliland ay ka codsadaan in ay la hadlaan waxa uu ka qabo aragti ahaan, waxa uuna iigu jawaabay:
waxaan la hadlayaa marka ay suuro geliyaan arrimihii gacanlibaax. Marka ay 8 qodob ee gacanlibaax suuro geliyaan ayaa noqda hadalka oo golalan insha Allah. Gabagabadii General Caare ayaan weydiiyey sida uu xal u arko maadaama dagaalku uusan marna ahayn xal, waxa uuna ku jawaabay: waxaan xal u arkaa in baarlamaanka iyo golaha guurtidu nimankan imbitwaan u qaadaan. Caare ayaa tariya intii uu kasoo goostay Somaliland waxaa muddo fadhigiisu ahaa magaalada Qarno, isagoo hore u sheegay inuu weeraro kala duwan ka geystay gudaha gobolka Sanaa. محمود نديف شراء وركا تلفزيون كصومالي كيبل قردو.